rajadii urur siyaasadeedyada Soomaaliland ayaa gudmada ku dhacday iyadoo ay guuleysteen labadii xisbi mucaaradii hore u jiray. Suurtagal ma noqon doontaa in la furo dastuurka Soomaaliland iyadoo la eegayo tabashada gobolka Awdal? Maxay tahay sababta uu uga tanaasulay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mowqifkii adkaayay uu ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliland? Golaha guurtidaha oo uu Saleebaan Maxamuud Aadan horfadhiyo u yahay ma ogolaan doonaa tabashada reer Awdal ee ku lifaaqan xeerka doorashooyinka? Samatar iyo darawal halkee ayay ku dambaynaysaa diidmadoodu? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagan. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey muran iyo isqabqabsi ayay Soomaaliland marti gelinaysay iyadoo ay hadhayeen duufaanno siyaasadeed, kuwaasi oo aan isu tanaasul iyo kala dambayn toona lahayn ee qolo waliba ay ku adkaysanaysay mowqifkeeda. Siyaasadda oo sii darsanaysay maalinimo maalinta ay ka dambayso ayaa waxa dhinac sooday duulaamo dibadda Soomaaliland kaga imanayay, kuwaasi oo ka aloosnaa magaalada Laascaanood iyo meelo kale. Madaxweyne Biixi, oo ay dadka intiisa badani u yiqiineen mujaahid sharciga iyo difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku adag, ayaana ku adkaysanayay in dastuurka la dabaxo, taasi oo aan dhinacna laga dhaafi karin. Halka ay hogaamiyeyaasha mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirona ku adkaysanayeen in la qabto doorashada madaxtooyada oo iyaga dan weyni ugu jirto ayna ku gaadhayaan meesha ay doonayaan. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaana waxay u soo mareen guusha ay maanta gaadheen waddo qodax badan, waxaana koob ka ahaa mudaaharaadda ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland 11 August ee 2022. Kicinta dadweyne deegaameysan oo ku dadaalayay inay damacooda siyaasadeed helaan labadan hogaamiye ayaa qayb ka ahaa tallaabooyinka ay qaadeen. ugu dambayntiina waqti xaasxaasiya ayaa waxa ay la safteen deegaamada bariga Sool, kuwaasi oo si weyn Soomaaliland uga soo horjeeday. taasina waxa ku xigtay tallaabadii ugu adkayd ee ay qaadaan hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo ahay jabhadii buurta gacan libaax gashay xilli ay xaaladdu sii darsanayso gudaha Soomaaliland. muranka siyaasadeedna uu sii adkaanayay, taasi oo isfahankuna uu aad u kala fogaa. waqtigaasina waxaa shaqayn waayay dastuurkii iyo shuruucdii ay ku heshiiyeen beelaha Soomaaliland. intaasi kadibna waxa ay dib ugu noqotay geed hoostii iyo oday dhaqameedkii, waxana ay soo saareen qodobo ay ku kala badbaadinayaan dhinacyada. waana heshiiska ugu dambeeya ee ay ku guuleysteen hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland, inkasta oo ay jid qodax badan u soo mareen. hase yeeshee waxaa gudmadow lagu riday rajadii siyaasadeed ay lahaayeen urur siyaasadeedyada Soomaaliland, kuwaasi oo doonayay inay mustaqbal siyaasadeed ku yeeshaan doorashooyinka fudud ee nagu soo haya. hase yeeshee waxa waqtigan xaadirka aan aqbalin Mujaahid Cabdullaahi Darawal iyo Barafaysar Axmed Ismaaciil Samatar, kuwaasi oo ganafka ku dhuftay go'aamadii ay odayaashu soo saareen una arki waayay kuwa shuruucda Soomaaliland dabaxaya. Axmed Ismaaciil Samatar ayaana waxa uu ka soo muuqday shir ay deegaankiisu ku yeesheen qurbaha kaasi oo ay dadka Soomaaliland ka soo horjeeda ee deegaamadaasi ku doonayeen maamulka madax bannaan, halka uu Mujaahid Cabdullaahi Darawal ololihiisa ka wado magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. hase yeeshee waa laga tiro badan yahay labada tan siyaasi, waxana ay u muuqataa inay aakhirka qaadan doonaan go'aamada ay qaateen urur siyaasadeedyadii kale, xisbiyadii mucaaradka, iyo sidoo oo kale xukuumaddu. xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ugu dambayntii qalinka ku duugay iyadoo ay ku lifaaqan tahay qodobo ay gobolka Awdal xildhibaanadiisu soo gudbiyeen, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan in dastuurka Soomaaliland dib loo furo, wax ka beddelna lagu sameeyo. hase yeeshee arrintaasi oo jaranjaradii ugu horreysay ka gudubtay ayaa waxay u muuqataa mid aan soconayn, maadaama uu hore looga diiday Cali Khaliif Galeydh oo ka soo jeeday gobolka Sool barigiisa. dastuurka Soomaaliland ayaana qodobada iyo shuruudaha ku xidhan in la furo ay kow ka tahay inay isku raacsan yihiin dhammaanba beelaha Soomaaliland. tanaasulka tirada badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu salka ku hayaa in shacabku u midoobaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliland iyo difaaca qaranimada, taasi oo waqtigan xaadirka ah uu doonayo inuu duulaan ku kala bixiyo gobolka Sool xuduudka Soomaaliland soo xiro. waxaana uu wax kasta ku bedelinayaa madaxweyne Biixi sida ilo wareedyo hoose noo xaqiijiyeen huwanta magaalada Laascaanood oo laga gacan sarreeyo.
soo xidhida xuduudka Soomaaliland iyo kasbashada taageerayaashii uu ku lubiyay 25kii bisha ciidanka qalabka sida fariisimadii ay ka soo baxeen.